qaar ka mid ah weynweynaha gobolka Banaadir oo maanta booqday guriga uu ka degay xaafadda Shiir Kale oo Fishaale. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ee dhowaan ay sheegtay dowladdu in ay ka qaaday xilkii, ayaa sheegay in ay taageero iyo garab u yihiin. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John: waxaan sharaf iyo bogaadin u soo jeedinayaa gabdhaha walaalahay oo garabkayga fadhiya ee maanta aan soo wada booqanay jeneraal Saadiq Cumar Xasan wiilkeenna. Waxaan soo kaxeeyey oo qof walba gurigiisa ka soo kaxeeyey iyo shaqadiisa, waxa weeye inaan garabkiisa soo istaagno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidmilaal kariim inuu guuleysto oo aan guuleysano. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ganacsi iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa dad waaweyn iyo dad yaryarba, maanta inaan kulli dadku ay wada dareemayaan waxa la yidhaahdo caburin. Wiilka kan maaragtay la dulmiyey maaragtay intaas lagu shaqaysay 4 sano daacad ahay maanta naftiisa loogu yimid maxaan ku leeyahay loogu yimida wax kasta oo ka kooban hadduu darajo lahay, hadduu lahay maarta xuquuq laga gooyay, haddana la soo raadsaday la leeyahay waa la dilaa. Intaasaan rabnaa dareenkayna inaan ka muujino. Yahay Saadiq, meesha maanta aad taagan tahay waxaan ka filaynay rag adiga kaa waaweyn oo kaa waayeelsan oo aan islahayn amay mar'uun ka dhiidhiyaan waxa dalka ka socda, laakiin nasiibka adaa u yeeshay, adaa nasiibka u yeeshay inaad ka soo hormartana Ilaahay kugu maniye, waa Ilaahay mahadis arintaas. Taas haddaan halkaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar waxaa jirta xildhibaanad ah oo la yiraahdo Ubax Tahliil Warsame. Gabadhaa xildhibaanadda ahaan jirtay waxaa dhalay adeerkay sharaf badnaa oo qiimo badnaa oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano, oo ahayd oo yacni ahaa nin karaamo iyo sharaf ku leh dunidii uu joogo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas waxyaabaha ficilka xun oo ay samaynayso badanaa qof walba wuxuu ka xishoon jiray. Odagii baa dhalay, tahliil baa dhalay, tahliil baa dhalay qof walba ay u bareeri weyso in gabadhaas waxa ay samaynayso ay waxa ay mudan tahay ka marayaan. Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegtay inay dhammaatay muddadii uu xilhaynta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sano ayuu u shaqaynayay Farmaajo, maanta keliya uu yiri muxuu ahay maya maya haddii lagu maagayna waa gooni, annaga ma yeelayno, annaga waddankan waxaa la yidhaahda muxuu ahaa gobolkan Banaadir dagaalka ma dhacay, cidda dagaalka wadooy annaga dagaal ma wadno, dagaalna kama dhacaayo hadduu Ilaahay yiraahdo sarahan dhaadheer ma dumaayaan. Dadkayga waxaan u sheegaa dhibaato inaysan jirin, inaysan dhib dhacaynin, Ilaahay idinkiis taas ayaan caawin inaad ku seexatiinaan rabnaa. Dulmigana ma yeelayno, dulmina ma qaadanayno, waxa maya dhahna waa qofka horta waa qofku waa inuu Brisbane leeyahay, u dhihi karaa maya aniga 4 sanaan maya dhahay, maya waxaan u leeyahay gardarrada iyo qaabdarrada iyo meesha wax ka socdaan u jeeda, anigoo xildhibaan federaal ah maya 4 sanaan aan lahaa dowladda, maya weligeyn inaan u qaatin muxuu CV-ga uma aana geyno ma dhihin, muxuu ahaa iga dhig wasiir iga dhig sababtoo ah qaladka iyo corruption-ka iyo waxa socdo iyo ma qofkii hadlo madax looga istaagaa waya xuyaabaha aan ka dhiidhin mana yeelayno. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah weynweynaha gobolka Banaadir oo maanta booqday guriga uu ka degay xaafadda Shiir Kale oo Fishaale. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ee dhowaan ay sheegtay dowladdu in ay ka qaaday xilkii, ayaa sheegay in ay taageero iyo garab u yihiin. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John: waxaan sharaf iyo bogaadin u soo jeedinayaa gabdhaha walaalahay oo garabkayga fadhiya maanta aan soo wada booqanay jeneraal Saadiq Cumar Xasan wiilkeenna. Waxaan soo kaxeeyey oo qof walba gurigiisa ka soo kaxeeyey iyo shaqadiisa, waxa weeye inaan garabkiisa soo istaagno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidmilaal kariim inuu guuleysto oo aan guuleysano. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ganacsi iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa dad waaweyn iyo dad yaryarba, maanta inaan kulli dadku ay wada dareemayaan waxa la yidhaahdo caburin. Wiilka kan maaragtay la dulmiyey maaragtay intaas lagu shaqaysay 4 sano daacad ahay maanta naftiisa loogu yimid maxaan ku leeyahay loogu yimida wax kasta oo ka kooban hadduu darajo lahay, hadduu lahay maarta xuquuq
laga gooyay hadana la soo raadsaday la leeyahay waa la dilaa intaas aan rabnaa dareenkayna ana ka muujino ayahay saadiq meesha maanta aad taagan tahay waxaan ka filaynay rag adiga ka waaweyn oo ka waayelsan oo aan islahayn ama mar uun ka dhidhiyaan waxa dalka ka socda laakiin nasiibka aad u yeeshay adaa nasiibka u yeeshay inaad ka soo hormartan ilaahay kugu maniye waa ilaahay mahadis arintaas taas hadda halkaas uga gudbo waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar waxaa jirta xildhibaanad ah oo la yiraahdo ubax tahliil warsane gabadha xildhibaanada ahaan jirtay waxaa dhalay adeerkay sharaf badnaa oo qiimo badnaa oo soomaali oo dhan ay taqaano oo ahayd oo yacni ahaa nin karaamo iyo sharaf ku leh dunidii uu joogo dhan khaasatan ummadda soomaaliyeed gabadhaas waxyaabaha ficilka xun oo ay samaynayso badanaa qof walba wuxuu ka xishoon jiray odagii baa dhalay tahliil baa dhalay tahliil baa dhalo qof walba ay u bareeri weysay in gabadhaas waxa ay samaynayso ay waxa ay mudan tahay ka marayaan xildhibaan maryan maxamed xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegtay inay dhammaatay muddadii uu xilhaynta maxamed cabdulaahi farmaajo sano ayuu u shaqaynayay farmaajo maanta keliya uu yidhi muxuu ahay maya maya haddii lagu maagayna waa gooni annaga ma yeelayno ma annaga waddankan waxaa la yidhaahda muxuu ahaa gobolkan banaadir dagaalka ma dhacaayo cidda dagaalka wadooy annaga dagaal ma wadno dagaalna kama dhacaayo hadduu ilaahay yidhaahdo sarahan dhaadheer ma dumaayaan dadkayga waxaan u sheegaa dhibaato inaysan jirin inaysan dhib dhacaynin ilaahay idinkiis taas ayaan caawa inaad ku seexatiinaan rabnaa dulmigana ma yeelayno dulmina ma qaadanayno waxa maya dhahna waa qofka horta waa qofku waa inuu brisbane leeyahay u dhihi karaa maya aniga afar sanaan maya dhahaay maya waxaan u leeyahay gardarada iyo qaabdarada iyo meesha wax ka socdaan u jeedaa anigoo xildhibaan federaal ah maya afar sanaan aan lahaa dowladdaan maya weligayn inaan u qaatay muxuu cv-ga uma aana geyno ma dhihin muxuu ahaa iga dhig wasiir iga dhig sababtoo ah qaladka iyo corruptionka iyo waxa socdo iyo ma qofkii hadlo madaxa looga istaagaayo waayaa waxyaabaha aan ka dhiidhin mana yeelayno isxaaq rashiid maxamuud 5 tv muqdisho